habeen wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka kaab Somali TV oo caawa idin kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho waxaan idin la socodsiinayaa anigoo ah Nuur Shiine qodobada aad ku daawan doontaan hadii Allah awood leh laga helo waxa ka mid noqon doona qaar ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta mooshin uga jawaabay weerarkii shalay loo geystay ciyaarahanno ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya مزول عانا او مانتا لغو دلاي دقمدا دركين لي غوبل کا بنادر عياري هندي شلي لغو ويرري او ديبو ويلابانا يا مغالدا بايدابو اي حرونتا كميل غاركا اي مامول کا كونفور غلبيت سوماليا كديب امر کسو بحي مدحوينها مامول کاس دولادا مرايكنكا او موقف ادك کسو سارتي حيسادا كالولسان ودامدا سوماليا يو ايثوبيا وركا ديبتنا وحادكو داون دونتان عاو هدي الله ودله لغيهلو مريكنكا او وير كقاضي حوتيين تا يمن وهبين نمو سبتيها تاريخ دو وحيكو بيغنتها سدحي طبنكا بيشاكو وادي جنايو سندكا لبادوكوني افري لباتنكا انتاسي داو دي الو حياهايان qodobada warkeena ugu dooran haatan ku soo dhawaada isagoo intaas ka faafaysan an ku bilaawnay qaar ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta mooshin uga jawaabay weerarkii shalay lagu qaaday ciyaarahanada Koonfur Galbeed Muuse Cabdulle Ismaan ayaa warkan faafaynaya qaar ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta saxiixay mooshin culus oo ay ugu jawaabayeen dhibaatooyinka loo geystay ciyaarahanada maamulkaas oo shalay lagu weeraray magaalada Muqdisho talaabadan ay qaadeen xilbanaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ku matala ayaa ku soo aadeysa iyadoo isla maanta laga garaabay weerarkii lagu qaaday xulka Koonfur Galbeed kadib markii booqasho uu tagay wasiirka dhalinyarada taliyaha nabadsugida iyo sirdoonka qaranka iyo duqa Muqdisho weerarkaas lagu beegsaday xulka Koonfur Galbeed ayayna madaxdan Raali Green ka bixiyeen inkastoo hoolkii ay ku jireenba madaxda ay faarujiyeen ciyaartoyda ayna ka biyo diideen Raali Greenta afka barkiisa aan dhaafsiisnayn si kastaba ha ahaatee Koonfur Galbeed ayaa hadda tartanka isaga hartay waxaana ila heerka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed warka soo baxay Cabdi Aziz Lafta Gareen lagu sheegay in ay ku soo laabtaan baydhabo aysan ahayn markii ugu horeysay ee sidan loo beegsado Koonfur Galbeed ciyaarahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shalay lagu weeraray magaalada Muqdisho kadib ciyaar u dhaxeysay Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laaban doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah sidoo kalena xarunta gobolka Bay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagren sida warkan uu ku faafaynayo Hanad Cali Guuleed ciyaarahanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si degdeg ah uga laabanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kadib markii lagu guul dareystay wada hadal lagu doonayay in markaas lagu xaliyo shaqaaqa ka dhaatay ciyaartii ay la ciyaarayeen maamulka Galmudug kadib markii weerar lagu qaaday magaalada Muqdisho kooxda ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ayaa ku hawlanaa saacadii la soo dhaafay in xal rasmi ah laga gaaro sidii markaas loo dhameyn lahaa khilaafka markaas soo kala dhaxgalay ciyaartoyda maamulka gobolka Banaadir iyo liba xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Lafta Gareen ayaa markii dambe soo farageliyay waxaana warar hor dhaca ay sheegayaan in Lafta Gareen uu amray in ciyaarahanada maamulka Koonfur Galbeed si degdeg ah ay ugu laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Lafta Gareen waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale hadalkiisa uu raaciyay in ciyaarahanada maamulka Koonfur Galbeed dib dambe aan ugu soo laaban doonin magaalada Muqdisho aysan ka qaybgeli doonin ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inta isagu xukunka uu joogo si kastaba waa markii labaad oo ciyaarahanada maamulka Koonfur Galbeed ka socda weerar noocan oo kale lagu geysto magaalada Muqdisho weerarkii loo geystay ciyaarahanada maamulka Koonfur Galbeed waxa uu dhaliyay cara xoogan iyo falcelin ka timid qaybaha kala duwan ee bulshada qaarkood waxay ku tilmaameen in tani ay keeni karto nacayb bulshada dhexdeeda ah si kastaba ciyaaraha ka socda gobolkan Banaadir waxaa hore isaga diiday ciyaarahanada maamulka Puntland oo gebi ahaanba ka maqan ciyaarahan ma ka soconaya magaalada Muqdisho
سيكستابا لما اوغا تلاوضا كالي اي قادي او قادي دونو حريركا كوبادا عكتا اي سوماليات يمسورين تا دولادا سوماليا او ساعدية لسوار عافي كوهولاناب ان لدنا ميجو حيثة تكادالتي ويراركا لو قادي عيار هي نادا مامل كوكونفرق البيت كسوعدا دولادا امريكن كا يا موقف ادا كسو سارتي حيثة دا كالولسان ودامادا سوماليا يو ايتوبيا كدب هشيسكي دوان أي إثيوبيا كوكالا جارين مدحوينها سومالي لان موسى بيح عبدي يرئيس الوزراء دلك إثيوبيا أبي أحمد وعرحوغان كدلتي سيدا وركان ومركلا كوفا فاهنيو موسى عبد الله عثمان مرايكان كايا مركلا أتكي إنسي أنك الليح اللي حشل هين هو تاقر سنيا هي مدح بناني ده هي وذا جركة دولية دي سوماليا سيدو كلا دولة مرايكان كايا سعد أشاكتي إن أي سوء دوين يسو شركة مدحدة إيغا دي سديد يطوانك بشان لوغد دواقايو إن أكد عدال كيواندا مدحوينها دولة جابوتي إسماعيل عمر جيل لوها قدوميها أوروكا إيغاد أيا إعلامي يشير دقدقا هو لوغا هلا يودمع قرر عن إيتوبيا هي جوابتا أي كبحن يسو سوماليا شركاس وحاسديد يتوانك بشان لغو قباني يا دل كيواندا وحونا دباسو عدا باقي سوماليا اي ادرتي ودامدا كومي دوبي ايغاد سوماليا اي هوري او عصاتي ان ايغاد اي سوغو ياران شير دقدقا سل لوغا هلو حد قدوبك ايتوبيا اي اه ان اي قادة تقايب كميدا بيها سوماليا مريكنكا اي هوري او عدي موقف كيسا وحاونا تاقي ربو حد اموجي دولة دفضرالك سوماليا وكلا دحايو حديد قط وركي أدعاوة كداوني سين كاب سومالي تي في وانا جنتا هاني وشينا يعني دلسو عبسيني نبت قليو